waa in salaam dhamaantiin salaam kadib waxaan u mahadcelinayaa mas'uuliyiinta ka soo qayb galay barnaamijkan awa xafladda gudoomiyaha gobolka taliyaha qaybta taliyaha taraafikada puntland iyo qaybaha kale ee bulshada ee saxaafadda waxaan halkan ku soo bandhignay ay ku soo bandhigeen qolyaha taraafikada shilalkii dhacay saddexdii sano ee u dambeeyey kaasoo ahaa shilalde maartay aad dareemaysaan inay tahay khasaare aad u badan maadaama markaan aragnay khasaaraha dhacay iyo shilalkaas waxaan qorsheynay inaan magaalada ka sameyno iskuul iskuulkaasoo lagu tababarayo dadkan laguna barayo sida baabuurta loo wado waxaan u qorsheynay haddii aad leedmo inaan dadka aan soo gaarsiino aqoonta yale qara waxaa laga furay iskuul yiraahdo qara driving school boosaas waxaa laga furay imraad driving school saakhir driving school garow ah afguriye driving school oo laga furay gaalkacyo afarta iskuul waxaa diiwaan gelisay dowladda maadaama waqtigu gaaban yahay waxaan ballan qaadaynaa insha allah anagoo ku hadlayaa maamulka iskuulka qara driving school inaan soo saarno haddii alla yidhaahdo arday taya leh insha allah haddii alla yidhaahdo halkaa waxaa ka muuqatay caawa markaan daawannay ee videogii iyo warbixintii taliyuhu soo jeediyey dhibta dhacday iyo dhimashada ka dhacday puntland in aysan geysan xabad iyo coronaviruska hadda aanu kugu badnaa sannadihii u dambeeyey ee shilka hadda dadka dhimarayaba dhibta ay ku dhimarayaan oo sababta ay ku dhimarayaan gaadiidka inay tahay wax wacyigelin aad u maartay aanu wacyigelin ka qaadan karaa halka hadda ka aragnay waxaan rajaynaynaa haduu allayma in lagu waana qaato hooyooyin geliyay baabuurku ma gadaan dad bal horta number one aynu u howlgallo sidii qof kasta au iskuulka u geli lahaa oo u qaadan lahaa laysin oo laysku shuruuduu leeyahay shuruudihii loo mari lahaa hay-adaha amniga booliiska runtii annaga waxaanu wada shaqaynaa oo taraafikada waa laan ka mida booliiska waxay dheer tahay booliiska xirfad dheeriya iyo aqoon laakiin booliisku meel kasta u jago waa taraafik marka kow waa in la xoojiya horta waxaan leenahay taraafikadu waa inay samaysaa laysan qof kasta oo la kontaroolo oo qof kasta ee sharciga uu maro oo itixaan laga qaado oo laysan ku qaato gobol kasta waa in la geeyaa laysmada gobollada waaweyn waa in la geeyaa si looga qaato laysanka sababtoo ah haddii qaran waxaa laga furay iskuul beri buu bilaabmayaa waxaa jira dad badan oo darewala ah kulli beri safa la soo gelaya haddii la yidhaahdo gaari kasta oo baxaya waxaa lagu kontaroolayaa kontaroolka qarno garowe boosas waa lagu kontaroolaya marka waxaa la rabaa in laysanadiina ay yaalin oo qofku hore ka qaato qof aan wadana wadada uusan marin ilaa itixaanka amaro weeye waxaa la rabaa in la xoojiyo in dhallinyaro la keeno in taraafikada laga qaybgeliyo dadka dhallinyarada oo iskuullada kasoo qayb gala runtii sida taliyuhu sheegay waxaa arkaysaa baabuurta safarada internet bay wada leeyihin iyagain laga mamnuuco oo kalka waxaan ogaa gaari ku dhacay halkan sambuur ku dhacay qof walba wuxuu usii jeedaa wifiga u jeedaa mobilku ka daawanaya maca darewarkii muxuu gaari kaxaya wuxuu u jeedaa mobilku ay isticmaalayaa marka khataraha ugu badan bay ka mid tahay waa usoo joognaan gaarigaas oo internet ku wada xiran yahay oo shilka laba gaar isku dhacay marka waxaan leeyahay taraafikadu waa inay boork iska qaataa burbur waa iska jiraa tabar xumo waa jidhaa dhaqaale xumo waa jidhaa intaba iyadoo jidhaa haddana waxaa la rabaa dhaqaalaha haddii laysku xirmo oo booliska deegaanka iyo taraafiku ay wada shaqaynayso dhaqaalaha ugu badan baa laga soo saari karaa baabuurta iyo magaalooyinka.